بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس وزراء جمهورية فدرالك الصومالية أمبسطور كدولة مريكنكا قولها وزيرها هل كان لفردية تليح حقينكا سكتر كوبات أدمس بنغراف دمان سراكيشا سراكي الحقينكا ألف ليدا يدب ليدا عيدا كحوكة تلك الصومالية gudahan saaxiibada kale ee US ee ayagana halkaan la jooga baad saxaafada dhamaan ka soo qayb galayaasha assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam asalaan kadib ee mudane raisul wasaare aad yaat ayaan ugu horeyn adiga iyo gudahan ee madaxda qaranka idin kaga mahad celinayna runtii waqtiga iyo juhdiga aad ka u qiimaha badan aad ku bixinaysaan ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo kabashada qarankii Soomaaliyeed iyo dadaalada runtii aan kala go'a lahayn ee aad la garab taagan tihiin ama aad muxuu hormuudka u tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee runtii aad iyo aad ayaan rabaa mudane raisul wasaare hortaada inaan uga mahadceliyo saaxiibadeena Mareykanka oo ugu horeeya safiirka saaxiibada kale iyo saraakiisha kale ee halkan jooga ee macallimiinta iyo howlwadeenada kale isugu jira oo runtii la'aantoor aanay qabsoomi lahayn soonayna gaari lahayn danab meesha ay maanta taagan tahay oo inta gisiyadaad ah ee laga soo bilaabo 2013kii ilaa maantoon joogna 2023dana gacanta ku hayay ciidankan qiimaha badan ee aad arkaysay halkan fadhiya intigii sideedaad ilaa intigii koobaad oo aan ognahay kaalinta iyo runtii muhiimadda lafdhabarka ay u yihiin la dagaalanka ciidanka qawaarista ah oo digmiiratada runtii mudane raisul wasaare saaxiibada Mareykanka ee halkan fadhiya kaliya kumaanay ekayn inay tababaraan ciidamada danab kaliya kumaanay ekayn inay bixiyaan taakulayntooda kala duwan oo qaybaha kala duwana laakiin mararka qaarkood waxaa jirtay xitaa inay ka garab dagaalamaan oo kuwo badan oo saaxiibadooda ah kuwana ku dhintaan kuwana ku dhaawacmaan oo ay dhiigooda u bixiyaan dib u soo kabashada iyo dib u xoreynta Soomaaliya aad iyo aad ay marka u maadsan yihiin waxaan kaloo rabaa runtii ayagana sidaas oo kale inaan u mahadceliyo bangaraaftii oo runtii dadkan muddada 3 bilood heeda halkan tababarka uga socday iyo guud ahaan intagyadii danab oo halkan hore tababarka ugu soo qaatay ahaa lafdhabartii ama muxuu ahaa ii sheegee ee dhirtan quruxda badan ee aan miraheera gurahayna iyagu dadkii beera ahaa tababarkan xirfadaha kala duwan ahaa qiimaha badanna siiyey waxaa kaloo rabaa mudane raisul wasaare halkan runtii hortaada inaan ka istaajiyo macallimiinta ka tirsan guutada 16-aad ee danab ee saydka soomaalida oo runtii ayagana lafdhabar u ah ciidanka danab inay maanta halkan soo gaaraan oo runtii inta kastaba halkan ugu yimaad ugana tagiyo macallimiinta istaaga danab dadka ararka ismuda raisul wasaare waxay isugu jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeen oo runtii lafdhabar u ah tababarka halkan ka socda sidoo kalena qayb kala qaata tababarada ee muxuu ahaa macallimiinta bangaraafti oo runtii ayagu lafdhabar u ah tababarka halkan ka socda aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin runtii waxaan idin kaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waqtigiina qiimaha badan ee aad maanta halkan ku soo bixiseen waxaa kaloo runtii ayagana halkan uga mahadcelinayaa saaxiibadeena UPDF oo runtii ayagana ka qayb qaata howlaha halkan ka socda iyo guud ahaan howlaha dalka ka socda intaba oo xitaa aad arkayseen asadkii ay haysteen in uu tababarka ka dhacaya halkan uu qayb ka ahaa oo ciidamadu ay ku qaadanayeen tababarada qaar ka ah qaar ka mid ah tababarada ay u baahnaayeen agabka intaa kadib waxaan rabaa mudane raisul wasaare dabcan cutubyadan sida hore lagugu sheegayba muddo 3 bilood halkan tababar uga socday 350 bini aadan ay ku soo xiroodeen waxay ku qalin jabiyeen 346 bini aadan afar qofood ayaa ku fayl garowday dabcan tababarkaas intuu socdo dhameysan weysay waxaan marka uga hambalyeynayaa guud ahaan xubnaha maanta ay u suurta gashay wiilasha iyo gabdhaha runtii muujiya dulqaadka iyo kartida iyo adadkaysiga una samray inay ka dabeeyaan hadafkii ay u soo galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka miro dhaliyaan maantana uu furmo albaabkii koobaada ciidanka aad iyo aad ayaan adinkana runtii idin leeyahay waa mahadsan tihiin
ويقولون بلينا يا رونتي ويكتم بيا مانتي انا كيف نغطان ايضا كحوكا دالكا صوماليات فلسان واجباتي غرم ايضا كسوكاي داكينا يا دالكينو كندل قادان داكينا مشكلة هاكادي او رونتي مدادر ايقوها صلاية سيدا هادا مساحي بدينا كالي كوبا دانا كاميرو ويقولون قادان هويوين ابيال قبل يولد صوماليات عريقي اي كجرين او اي كوهايا نمان كارغا حسابا وعرب امركا صاحب هذا هلكان مانتا كغلين جبينايا او عينك حوك دلك صوماليات كو صوبيري وعلى رب مروالبا ان هذا حسين سناتان وحياد هلكان كو قادتين وأنا نقول هالكان واحد وقتكتان كفو جيناتان قيانوين كي يدكرت عدوك مروالبا إلى لسان وحاي بكسوبا إن شعبك صوماليا كان دول غادان قعان تعريري قاها يكو حيان من كاركك حسابه مروالبا ناد نقطان كو الراعة فلية حسيس نادانا وأي قلب قوري يمسكح دوبا يكو قرناتو عشرة ديك لدونا مدادة طابرها يكو جرائي قاتين دبعا غيبا إذن كميدو حيسي قادة دونان أدفنس تريرين أمبا طابرها كلي أحيقا أيسي قادة دونان او هيرالكي كلا دونا ام بحرفته كلا دونا عينا كاكو برا دونتان مدى مادو طبا بركة اسجرهو إلا هيركا اوغو دنبايا مالين بو ميال اياتك جوغي دونتا مالين وحاكو جيري دونتا شقدي ايا واجباتكي طبا بركة اسجن واجباتك غيب كميدانا وقت يدا الله باهدو اياد قادة دونتا لكن وحال ربا انا نروا بحسي سناتان وحا دريس كانو قشتين وقا عانتو نميدكتا وعلنكو اوغو دقين هاي وإلى لنتا إيا بدقبكا تدك صومالية وإلى لنتا شرفك إيا كرامة موادينين تا صومالية وإلى لنتا حدودها بطعر إيا ظل دلك صومالية مركا تاس أيا دبعا دوشي نسارا وعان لا يها مركا ونكسو قبا قبين أيا وحان أمهد علنا يا دمان والدين تا صومالية ورنتي ويلش إيا قبلها وقتك بضنكو صوبحيان صوبرين صوبربارين وقت دهنا لغي يابو ايضو دلكو اما اي تحيبا ايضو دلكو مرحلة دا عدد كجيرو انا ايدن صو مرسيين حدنا مانتا انا ايدن او قلادان او ايراهيم بادبادية او مدين كنتي واهي بقارة ووودنيت ايو محوها ايشيق ووحقارة او قرنك صوماليات يتلسك عيدن كحوق دلك صوماليات با يكون حسي صدونا